wasiirka arrimaha gudaha federaalkaiyo dibooshisiinta maamulka isise khaatumo mudane cabdisahal jaamac maxamed ayaa guddoomiyey shir ku saabsanaa adkeynta xoojinta amniga gudaha iyo xuduudaha maamulka isise khaatumo kulanka waxaa wasiirkai ku weliyay dhinaca wasaaradda agaasimaha guud ee wasaaradda cabdisalaam imaan cali ilola taliyaha madaxweynaha xuseen xaashi xasan kulankan uu ahaa kulan muhiim ah muddadau socday waxaa lagu lafaguray adkaynta iyo xoojinta amniga gudaha iyo xabsiyada wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha cabdisahal maxamed jaamac ayaa faray hey-adaha amniga gudaha in la xoojiyo amniga sidoo kale markasta heegan loo ahaado wax kastoo caqabad ku noqon kara amniga gudaha lagana hortago shirqool kasta oo ay isugu dayaan cadowda maamulka se khaatumo taliyaha guud ee ciidamada asluubta maamulka sse khaatumo gaashaan la saree jaamac saxriid ee sdhehicisa soo jeediyay warbixin guud ee xabsiyada dalka badrasaabka gobolka sool cismaan xuseen cabdulle oo kulanka qaybka aha ayaa ku dheergeliyey madaxda ciidamada adkeynta nabadgelyada iyagoo sidoo gudoomiyha cadeeyey in ciidamada booliiska gobolka sool habeen iyo maaliba ay u taagan yihiin amniga i caasimada iyo guud ahaan gobolka siinaa xoojiyaan amniga iyo adkaynta nabadgelyada guud ee gobolka shirka sidoo kale waxaa qayb ka ahaa agaasimaha heyadama nabadsugida sirdoonka gaashaanleh mahad axmed gaas ayaa dhinaciisa soo jeediyey tallaabooyin muhiima oo amniga gudaha lagu adkeynayo